ہے جمہوریت جبوتی او ہوگلے او میدا او ہرو قربو ہی دیبت یارا دودینا آئی کا آوتائی muwaadin soo xulo xildhibaankaaga bulshada wacale jabuuti waxay jiriyo ku baaqay anagu wacwe camayno wadada rajada ku joogno muwaadin soo xulo xildhibaankaaga waxaan nahay dimuqraadi dhaliisha ma diidno shacbigana doodda u furan waxaan nahay dimuqraasi dhaliisha ma diidno shacbigana doodda u furan sida uu jideeyay dastuurka qaranka Djibouti waxaan nagu soo foodlay doorashooyin baarlamaan muwaadin waa dooro wakiilkaaga sharci dejinta waa fursad dahabiya oo shati sanadba mar la soo marta waxaa si isugu diin mudan ma tahay muwaadin dhab ah oo jecel gudashada waajibaadka qaranku ku leeyahay maxaad ka bedeli kartaa matalada baarlamaanka adigoo adeegsanaya codkaaga haddaba hubso diiwaanka codbixinta inta waqtigu uu kaa tagin isdiiwaangeli ka hor 3 bisha September marka aad tahay muwaadin dareen leh oo og waajibka qaranku ku leeyahay waxaad fursad u heli kartaa in aad soo xulan karto xildhibaankaaga waa maxay xilka xildhibaanku bulshadu maxay uga baahan tahay xildhibaanka shan sanadood kadib qiimeyn iyo qadarin xildhibaankii naga mudan muxuu taray dadkii dalkiisa sideen u heli karnaa xildhibaan isirqaad fog u leh adeega qaranka ee ku hawlan yahay hadh iyo habeen hoggaanka qaranka madaxweyne ismaaciil cumar geelle wadda yar baan nahay waxaan iskugu tagaynaa dhismaha waddankeenna waxaan iskugu tagaynaa wixii ka soo baxaya waddankeenna inaan wadaagno waxaan iskugu tagaynaa inaan daafacno waddankeenna waxa aan doonaynaa keenna wax haysta kii wax haynaysan kii wax bartay kii aan wax baran kii baahida gaarka lahaa rag iyo haween inaan meel wada joogno dalkaasi wuxuu doonay aan ku qabno laakiin la noo doorini maayo waa maxay xilka xildhibaanku ka mas-uulka ah iyo ka kalina aanan ahayna inay is ogaadaan mas-uulka waxa waajib ku ah khasab ku ah in uu taakulayo wadaniga kale ee walaalkii ah ee baahan inuu soo dhaweeyo u taakulayo oo wax la qabto bulshadu maxay uga baahan tahay xildhibaanka waxa aan doonaynaa in aan macnayno ujeeddada aan ka leenahay wada noolaashaha waxa weeyaan xeer inaan ku wada soconno waxa weeyaan kalgacal inaan ku wada soconno xisaab xil male ayaa hore loo yidhi soo xulo xildhibaankaaga waa barnaamij cusub oo warsan media t v u tala gashay bulshada inay la wadaagto ninkii aad kaba ka tolan kuwiisa la daawada
مواطن وادورو وكيل كاغا شرعي دجنتا وفرصد دهبية او شرطي سنود بمر نصو مرتا وحاسي سويد دين مدن متى هي مواطن لبعه او شعال قدشادة واجبات قران كوكولي يهي محاد كبدري كرتا متلادة بارلمانكا اديقو اديكسين ايا عد كاغا هادا بهبسو ديوانكا عد بحينتا انت وقتكو كاتاقين دوان كداو ورسن ميديا تي في صو حلو خلدبان كاغا مشروع علي جبوتي وحي تيريو يكوباي انا بوعوي عمينو وتدرجات كل جنو